بذوريه اجرى في هاواي في نورث امريكا. anigu waxa aad iyo aad aan horta ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galay ee shirkan aad u wanaagsan ay soo gubaabiyeen gudoomiyaha ee jarmalka xasan mataan iyo gruubkiisa dhammaantii soo dhawaada markaan intaan ka baxo anigu miska wadani aad iyo aad ayaan u jecelahay waxaan ka filayaa qof kastana inuu sideeda oo kale u jecel yahay waxaan ka wadaa aad baan u jecelahay waxaan ka wadaa waxa weyn xisbi markaad soo gashid waa inaad maskaxdaada iyo maankaaga iyo spiritually waxaaga oo dhabi ay ku kooban yihiin xisbigaaga si aad number one uga dhigi lahayd si aad taageereel ugu keeni lahayd si aad dhaqaale ugu raadin lahayd si aad had iyo goor aad u difaaci lahayd xisbigaaga waxa uu kaga wanaagsan yahay xisbiyada kale marka xisbigaaga wadani anigu maadaama aan gabdhaha ahay waxaan jecelahay in gabdhaha number one laga dhigo xisbigan waa xisbiga u ogolaadoona gabar inay madaxweyne noqoto markii somaliland u bislaatay inay gabar madaxweyne inta ka horeysana waxa aan ku dadaalayaa inay gabadhi kasoo baxdo xisbiga intaan nool ahay intaan ku jiro oo madaxweyne ka noqoto marka xiga waxa aan ku dadaalayaa in gabadh marka meel wasiir laga dhigo gabadh wasiir laga dhigo wuxuu baahan yahay laba wax talo iyo taageero talo waa loo wada joogaa taageerada waa inaad jeebkiina gacanta gelisaa xisbigeenu cidnooma maqnaynaga u maqan taarayeesha u maqan marka waxaa laidinku sugayaa inaad membershipka bixisaa inaad soo gashaa inaad ogaataan xisbigiina dhaqaale unbu ku dhismayaa oo isaga celinaya xisbi xaakimkaad ogtihiin sida loola dagaalamayo iyo xisbi kale mucaaradka adda inuu maxay helay tartan ku wada jirno taasi waa taa ta kale waxa weeyaan wadankeenni imika waad ogsoon jihin waxa ka taagan waxa ka taagan diiwaangelin dad badan ayaa yidhi diiwaangelinta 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 dadku marka ay gaajoonayaan ay ayna waxba haysan oo ina meelna gaari karin oo ah raadilayo diiwaangelin cidna ma samayn karto marka waxa weeyaan anugu waxaan leeyahay dadka abaabta laga gooyo oo waxa la siiyo oo ha loo gurmado oo maxay heeda dadka way baaqee ilaahay hay naga saaro laakiin dhibaatada waxa laga bixi karaya qof kastaaba haduu qof sponsor garayo uu ku diro dadkeenu waxba helayaan inagu waxaanaa xisbi mucaarada waxaan ku dadaalnaa inay dadkeenu wax siino waydan rabteen inay gargaarkii ugu horreeya xisbiga wadani ka yimid way bahasan yihiin dadka soo qabanqaabiyey barnaamijka lagu gaaray aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey anagu haddaan nahay maxay heeday dadkii kale wadanada kale ka yimida waxa aan ku gubaabinayaa inay sidaasi leeg sameeyaan sida ay wadanka u s a sameeyeen iyo u k dhammaan waxa aan aad ugu mahadnaqayaa weliba dadka aad ugu daa marka saddexaad waxaan leeyahay waxa weeyaan waxyaaba badan baa jiro oo xisbiyada kale lagaga hormari karayo waxa weeyaan xisbigeenu waa xisbi mucaarad waxba ma haysano laakiinse waxaa meesha jira in maxay heeday dowlad baa nakukuntay madaxweyne ayaa jira authority buu badan yahay inta waxyaabo kale lagu isticmaalayo ama maxay heeday way demgaranaysaa la yidhaahdo salaadiin lagu caleema saarayo ama maxay heeday cunto lagu cunayo waxa ka wanaagsana dadka la siiyo bal waxaan ku gubaabinayaa dadkayga waxaan leeyahay hala isdhegaysto hala is ixtiraamo
هذا سوغاد وغدا سومال لان كسب كسبوا كسب سنة ولكن سو واحد عن كسبوا كذا واحد كسب فرقلين كوكين يا برشلة سومال لان مركا واحد ما يعني بكا هذا كيما دارينيو الوصو قابيني أبو كسب واحد كلا أمضى بعدين شجسة واحد عالم تيدين قبابيني عالم قبابيني أنا دوت كيني أقرب تاني أنت كلا وانا بيدين شجسة أنا استفسر سي إسبد اللبا إنه سمعنا وين إنه يستنى حسبنا قعدت إن يعد كأننا حكومة لا حكومة حتى سبب تو حمد يا با أنت فرابا اللي قدوم يا شمرت ما رش كار ليس إلى آن يريه في لويك حسبنا وحكم إذا إنه صار صاروا ده ده اللي يرى أطيره ده كان يدك له جامكنا يقاسسما وتتميز